ويران سجال قفا يا كل ما تي أفريقيا تمكن لنا ويكون دوا من ويرعيركا ويديار ده إسرائيل أي ما أنت كبر تلمسدين قبوك يا الله برتمام مجال ده بيروت إذا ما دي إسرائيل وحي شيء إن ويران لو بقول يا فرتم قوات أي ما أنت برتلمسدين حلو سيحو السنة يود قال هذا أود هي تقالي هذا حزب الله يا إذا ما دي إسرائيل كسعوني يكون فرت لبنان هاي الشيء ده قال كم أنت رحمة إلا بدرنا يا لجوس ورحمة يا إن دنك إسرائيل لوجد لي سيد أسكري سيدا يحقيقين إلى كتر سنة إذا مدى إسرائيل إسرائيل واحد سيكل سيد قيمها أي كويس ومرك قزة إذا طمن عن قف يكود الشيء والركل دبون ولقوق هذاي قوبا يكون ليهين تدري إذا إسكولو وحبرشو يحرم أي كل يكون ليهين حرور أجونا تاني مركو بلود ده قال كسر ده مرك قزة waxaa lagu dilay 4689 qof oo falastiiniyiin ah halka lagu dhaawacay 96625 qof oo dad rayid ah dhanka Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay dagaalkan tan iyo bilowgii bishii October ee sanadkii hore dad gaaraya 1309 qof waxaana dawladda Israa'iil ay sheegtay inay sii wadiiso dagaalka ay ku hayso dadka falastiiniyiinta arintan ayaa noqotay mid si weyn ay ugu hadleen dalalka caalamka ururka Hezbollah wuxuu dhankiisa sheegayaa inuu bam ku qarxiyeen ciidamada Israa'iiliyiina oo isku dayay inay gudaha u galaan tuulo la yiraahdo Maran Arraz oo ku taal koonfurta Lubnaan maanta oo qamisa hase yeeshee ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan gudaha dalka Lubnaan dowladda Iran waxay dhankeeda sheegtay maanta inay fariin ay u dirtay Mareykanka iyadoo u marsiisay dowladda Qatar waxay ka digtay in weerar lagu soo qaado waxayna sheegtay hadii ay dhacdo in Israa'iil ay ka jawaabto weerarkii talaadadii laga geystay gudaha magaalada Tel Aviv in ay mid ka daran ay uga jawaabi doonto taasoo ka sii dari doonto xaaladda gobolka Bariga Dhexe dawladda Israa'iil ayaa xoojisay weerarada ay ku hayso gudaha Lubnaan 8-4 saac la soo dhaafay in ka badan 4 samata bixiyaal ah oo isugu jira dhaqaatiir iyo urur la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dadamiska ayaa ku dhintay gudaha dalka Lubnaan arintaas oo siyaabo kala duwan ay ugu hadleen ururada u dooda xuquuqda aadanaha tan iyo markii uu bilowday dagaalka gudaha Lubnaan waxaa ku dhintay 1974 qof halka 9000 dad ka badan ay ku dhaawameen 720 qof oo ka mid ah dadkaasi dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen caruur madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay goor si horeysay inay suurtagal tahay in Israa'iil ay ka jawaabi karto weerarkii lagu qaaday Tel Aviv isla markaasina ay weerari karto goobaha saliidda laga soo saaro taasoo ay soo baxayso xilli ay Iran diyaar garow adag ay ka gashay inay weerar ku soo qaado Israa'iil arintan ayaa timid markii saxafiyiin ka tirsan aqalka cad ay si hoos u weydiiyeen madaxweyne Biden dowladaha Israa'iil Ingiriiska Mareykanka ayaa dhammaantood si isku mid ah u sheegay inay suurtagal tahay in laga hortago dowladda Iran gardarada ay ku soo qaaday Israa'iil waa sida ay hadalka u dhigeen halka dowladaha Islaamka qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay dowladda Qatar ay soo jeediyeen in la joojiyo dagaalka gobolka